magaalada hargeysa waxaa ku soo gabagabowbay wada hadalada dhinaca nabadda ee u dhaxeeya Soomaaliland iyo maamulka Khartoum wada hadaladan oo maanta heshiis laga gaaray waxa goobjoog ka ahaa madaxweynaha maamulka Khartoum professor Cali Khalif Kalay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka oo engineer Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha ku xigeenka koobaad ee xisbiga kulmiye maxamed Kaahin Axmed wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland dr Saad Cali Jire masuuliyiin xubno iyo siyaasiyiin kala duwan oo matalaya maamulka Khartoum kulankani oo qaatay muddo dheer markii uu dhamaaday waxa saxaafadda ugu warbixiyay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire oo sharaxay qodobada kala duwanaa lagu heshiiyay waa kan isagoo ka hadlaya in aynu halkan ku kala saxaxano Khartoum iyo Soomaaliland heshiis aad iyo aad u muhiim ah oo masiiri ah oo insha Allah bin Ilaahi Kariim inuu horseedi doona reer Soomaaliland nabad aynu ku noolaanayno barwaaqo wadajir iyo midnimo heshiisku waxa weeye hordhiciisu waxa labadii ilaa 16-kii bisha waxaa labadii ilaa 16-kii bisha aynu ku jirnay juun ku sugnaa magaalada Hargeysa wafdi ka socda Khartoum oo kulamo la galay madax ka tirsan Soomaaliland kulamadaas oo ku qabsoomay jawi wanaagsan iyo niyad sami waana uga mahadcelinayaa labada dhinacba ujeeddada kulanku wuxuu ahaa sidii safgarad loogu soo afjari lahaa kulamadii taxanaha ahaa ee lagu qabtay magaalooyinka Addis Ababa iyo Djibouti wadahadalkana looga meedhan lahaa waxaa la isla gartay mudnaanta ay leeyihiin wadajirka wax wada lahaanshaha nabad ku wada noolaanshaha horumarka iyo meel uga soo wada jeedka cadowga dalkeena iyo dadkeena kuwaas waa mabaadiida guud weeye laakiin waxa lagu heshiiyey qodobadan soo socda in Soomaaliland iyo Khartoum ay ku tuntunsadaan sidii isafgarad buuxa loo wada gaari lahaa in la wada qorsheeyo lagana wada shaqeeyo sidii loo wada heli lahaa Soomaaliland loo wada siman yahay oo ku dhisan cadaalad maamul wanaag xaq dhowrista xuquuqal insaanka ku dhisanna diinta Islaamka oo muwaadiniinteedu midna ku ahayn marti ee ay u wada siman yihiin markaas waa sinaan iyo cadaalad sidii loo heli lahaa in dastuurka Soomaaliland la furo si loo xaqiijiyo awood qaybsi sugan oo cadaalad ku dhisan oo laga sameeyo madaxda golayaasha fulinta sharci dejinta garsoorka dhinaciisa waxaa soo dhaweeyay heshiiskani madaxweynaha maamulka Khartoum professor Cali Khalif Kalay isagoo tilmaamayna wuxuu yidhi dadkuna hadday nabad helaan magaaladan waxaan dhisay ilaa haddaan ka baqayno waxa dhisay dadka dhistay dawladdu maamulka iyo nabadda iyo xakiim iyo meelo haddii la isqabto lagu waa run iyo ciidan arrinta gacanta ku haya laakiin dadka hadday nabad helaan sidii abuurka u shaqeysanaya wax dhulkooda dhisanaya caruurtooda wax baranaya dawladdu waa inay u facilitate gareysaa ama ay u sameysaa rule of law kala dambeynaya sharci jiro inaan u gundadago wax yar ka idhaaho bilow fiican baan maraynaa wada hadalladana mudday soo socdeen waa run markii hore in la isbarto in la isku dadoobo waqti qaadato nimankiina hadda
iyako qof walba wuxuu meesha la yimi ku dhagan yahay haddana ay dhaxmartay wada hadal iyo saaxiibtinimo iyo niyad sami waa intaas oo ay ummadii oo dhan la wada gaarsiiyay meel ay joogtaba annagu khaatuma hadaanu nahay waarun nabadna waa rabnaa waddankan ingiriisku xukumi jiray ee magacii hadda aad idinku la wareegteen ilaa waa la wada lahaaye haddana waxay noqotay ma dawladda Soomaaliland war dawladda Soomaaliland kama mid ahayn haddana siday tahay kama mid noqonayno waxaanu sadiyaar u nahay taa haddaba aynu maanta halka u wada fadhino in laga wada hadlo arrimo siyaasi ah la isku hayaa xal siyaasi ah loo baahan yahay ku dhirasho loo baahan yahay leadership baa loo baahan yahay dadkanu dad la isku talayo la isku qasbaya ma ah qolada way dhaceen soo jireen bay ba ahaayeen intan oo hadda aad dawladda noqoteen noo dawladeeyseen ee ciidamada tan iyo artilleriga iyo beebayaasha oo aad nolo soo baxdeen bay xaalku meel fogaaray awl waa la isdili jiray waana laga heshiin jiray waa la yaqiin waxa la isku dilayo waxa laga heshiinayo dhinacoodayaguna waxa halkaas ka hadlay xubnaha kala duwanaa gudoomiyaha kuxigeenka koobaad ee xisbiga muxaafidka kulmiye maxamed kaahin gudoomiyaha xisbiga mucaaradka injineer faisal cali waraabe iyo xubno kala duwan oo matalaya maamulka khaatimo waxay tilmaameen haya khaatimo iyo Soomaaliland wax ka dhaxay dal iyo dadba ka dhaxay inta waxay ka midaysanahay in dalka iyo dadka la xanaaneeyo in la dhaqaaleeyo in loo turo in wixii danta Alla isugu yimaado arrinka waa ka midaysanahay aad iyo aad baan arrinkan looga hadlay arrinkan cid kasta oo horumar doonaysa cid kasta oo rabta bulshadu inay horumarto cid kasta oo doonaysa in dimuqraadiyadu jirto cid kasta oo doonaysa inay dadku walaaloobaan lagama maarmaan waxa ah in barnaamijkan lagu shaqeeyo in barnaamijkan la taageero habeen ee anagu rabnaa qof kasta waraabo waxa weeye Soomaaliland la wada leeyahay oo dadku u siman yahay sharci dadku u siman yahay waxqaba dadku u siman yahay cadaalad baa horta weeye dadku doonaya laba arrimood ay soo baxeen shirkiga waxa umiday in ay horta inuu dadka Soomaaliland ahay dhulka wada degnaa Soomaaliya sanaag iyo buuho la wada degaa Hargeysa iyo wada Galbeedka wax wada degaa meel gaar dad gaar reer gaar u degan yihiin horta ma jirto sidii ay nabadgelyo hadii kuwii hore dhibaato iyo dhib badan ay soo kala dhaxmatay in kuwa dambe loo sameeyo nabadgelyo iyo wax ayahooda ay kaga tashadaan ama ay wax ku bartaan ama ay ku walaaloobaan ama ay muxuu ahaa isla same time waa deegaanka lagu kala hormaray oo deegaamada sorry sanaag iyo cayn leeyahay waa deegaanka dib u haray weeye laakiin deegaanka deegaanka wax laga qabtay weeye iyada lafteeda cadaalad darada meelaha ka timidna xagan baaba loo tirinayay badideeda in aamadigiga fadhida sidii bal looga deyn lahaa ama dadkana sidii uu ku walaaloobi lahaa ganacsi iyo wax badan baa ka dhaxeeya iskaga raxidan waa dad deriso oo kulli hadii labada gabdhood ee foodeelay bay siinayaa carruurta ee dhinacyada oo dan ay ku kala marmaan ma jirto shirkan shirkiisa ayaa la filayaa inuu bisha 17-keeda ka qabsoomo magaalada Burco waana shir nabadeed oo la filayaa inuu wax weyn ka bedelo dhinaca kuraasta Soomaaliland soo dhaweeyo dadka deegaanada gobolada bariga Soomaaliland Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa